qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa bulshada deegaanadaasi ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha caafimaad, gaar ahaan saraakiisha ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka oo ay ugu horeyso xaaladda coronavirus. Qaar ka mid ah odayaashaasi dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka ay ogaadaan in xanuunka COVID-19 uu noqday mid xaaladdiisa ay kasii darayso, loona baahan yahay inay ka digtoonaadaan lana shaqeeyaan saraakiisha caafimaadka deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Dadkeenna may ka gubaabiyaan in qur-aan la akhriyo, qur-aan akhriiska la bilaabo, culimmada hore aan bilaawti, odayaalkiin dhaqankiina bilaabeen qur-aankaasi in sheegaan shacabweynaha, isigana lan walbaba in gurushay yaasimo ka akhriyo, marooyin ka akhriyo, in masiibadan ilaahay noo badbaadiyo. Walaan duulanka aadan gordaan meel ha koo ka duulan, meel ha koo galeen gordaan, waran i gaashan aadan isku qaadaasoo isku kureebaasan lahayn. ilaahay magantiis in laku galo, diinta la akhriisado, shaleeda laku ku badbaadaw, iyona sida nadaafada linka dadaalaw linka dadaal laku ku badbaadaw. Intaas baa siin faraan haddii uu noqdo odayaalkiin dhaqanka eediyadan mahadsantiin. Se muddo ka buraarsan waana mahadiray xaqiiqdii waddankani COVID-19 kiyaa galay. Laazim may waa hamay noo og waan xaqiiqdan ahaaye wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta warkaha, laakiin una siin malayaan ni la'ata waan arag wahayn saansaanje aad iyo aad yaa umadda may waahayaan in hayaamu hayta umadda markuu may fadaan ahayn madaariyaalow walaalayaal dhiglatiina waldhigasaana walkuqaadaanana dhakhaatiirta walaana faraayan ulmaadana faraas hal qaado halan hogaansamoy awaamiirtaas hal qaado sasa halan qaadaday waabuna wata ayaa udun waa iyaw ilaahay subxaana wa taala dhig diwaanaysan waanadaysan wata ayaa udun waa iyaw markuu may la fadaay insha allah bidina in la dadaala umuduumay waa ahaa shal fogaashada shal dheeradowka odhnana farohay dhakhaatiirta nin sheega ulmaada nin sheegaasa hal shal dheeraday hataa hal shal tikudoo leerna hal qaadoy waayo dhakhtarka hooba walba kiin cadayo si dhabaato ku aasaba sheegantii ama maamulintii la qaado ulmaadantiidoo la qaado waa muhiim waana sax waana may waa may la baahanya in dhignulnaado wala dheego waana la ku qaadada insha allah ma yaraana hadar daarmaane akhwaani jiridan ilaahi yeesheene wal dabaal adareer uu meelay ka kaado doonta hal dadaalay wasaaradda warfaafinta qayliyo hayta ulmaada islaamka qayliyo hayta dalka sa roogda gobolada dhakhaatiirta qayliyo hayaan dadka siyaasiinta hadal ahaayeen hal shal dheeraday leeyleen oo madaxda umado ah haddii in la qaadado warku isugu eeliin dhaga nuglaado bani aadanka hadii walba in isku weelna in shal dambeyna wala arib leen waalna wal dhaga maamulna halan hoggaansamoy dadka madaxda diinta madaxda ka ah dhaqanka madaxda ka ah siyaasadda madaxda ka ah dhaqtarnimada isnaada madaxda ka ah umuddo in la raadoojiyo leen hoggaansamaya aad muhiim ah lan walba wala gorada umuddana dadka hoggaanka lay wal kasta oo kooy in is umuddo geysiyo ku wargeliyo lafaday hadii dadka madaxda hayna doohan walna leen ku weelna maalintii 100 dhimato 300 dhimato 400 dhimato oo taxadir darrana leen dhamada bilaash iyo waa laata inkastoo naf ilaahay shaani in heraan way balena ilaahay walaan umad hal shaar suurmoytana ay naftiya dhakhaatir iyo culimo badano muftiyaal ay waayo sheego hayana ay lamad adkaysanayaan hal erooy wali kale leenaha ilaahay hejeen hal anoore fafiru ilaahi wa ilaahay oo dhabla araga ilaahay hejeen lan roore diinta hal badiyoy diinta hal badiyoy qofka saacadii ilaahay in ka tala galiya dhamada geeg had walaan han in sheegahay tiradii walkooba mawma ah in la qaata amarka yana ma taqaana muxuu ahaa ii sheegada dhakhaatiirta ama culimada oo diinka ama odayaasha dhaqanka sheegayaan bulsho weynta Soomaaliyeed khaasan reer koonfur galbeed in ay taas qaadaan rajeen lan aan walbadan ha roog walbadan umutaan sheegayaa hay walbadan hal isku kor kooy kor walbadan la dareem korsa dad ka bajay ku dhawaajayna in isku efi wal ala walay dareen lankii wal mar ulaasi in galeen isku efi shaabku isu sheegayaa diyaarka gaarkan hayn walbad qali su kor kooy walbad qali qoonsadeen may qoonsadaanayoon in isku ifiyaan ilaahi jeeshay in ifiyaan ilaahi hawaalis nuuri umadii kubaheen sabar alku sii hadalka marka dheerada inta taaka gaabsade assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh COVID-19 oo saameyn balaaran ku yeeshay xaaladaha dhaqaale ee dalka sida dib u dhiska xarumaha danta guud oo ay ka mid yihiin iskuulada wadooyinka xarumaha cilmiyoodyada iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan sagal siman raadiyaha iyo telefishinka city jawhar